magaalooyinka Den Haag iyo Rotterdam ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loo bixiyay toddobaadka Soomaalida waxaana munaasabadani oo ahayd dhammaan mid ka duwan munaasabadii kale ee ka dhacay wadanka Holland toddobaadyaddan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay hay'adda NOTSOM ee fadhigeedu yahay magaalada Hague waxaana toddobaadkani ay ugu magac dartay hay'addaasi toddobaadka Soomaalida iyadoo ku maamusay koob kubadda cagta loo dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel ciyaaraha kubadda cagta ciyaarta kubadda cagta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hague waxaana kooxihii ka soo qayb galay mid waliba dhinaceeda u loolamaysay siday u hanan lahayd koobkaasi lagu maamuusayay maalmaha 26 Juun iyo 1 Luulyo oo ummadda Soomaaliyeed ugu astaysan maalmo ay iska kiciyeen gumaysigii waddankaasi haystay ciyaartooyda ayaa soo bandhigaya ciyaar aad xirfadeedu u sareyso halka maamulka hawshan soo agaasimay NOTSOMna ay xoog saarayeen sida ay ku sheegeen kulankaasi inaysan dhalinyarada marnaba ilaawin maalmaha qaranka Soomaaliyeed ciyaartii ugu dambeysay ee koobka toddobaadka Soomaalida Holland ayaa waxa isugu soo baxay kooxaha la yiraahdo Villarreal iyo Rotterdam waxaana ay ahaayeen labada kooxood ee ugu adag dhalinyaradii halkaasi ku ciyaaraysay waxaana ugu dambeyntii kooxda Rotterdam ay noqotay kooxda iyadoo hanatay iyadoo ay noqonayso kooxda kaliya oo 2 bil gudaheed isku qaadatay 2 koob markii ciyaartaasi soo dhamaatay ayaa waxa loo qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed munaasabad kale oo ka dhacday magaalada Rotterdam halkaas oo lagu soo afmeerayay munaasabadii xiriirka ahayd ee arrimaha qaranka Soomaaliyeed looga hadlayay ee ka kala dhacaysay magaalooyinka Den Haag iyo Rotterdam fanaanka ayaa isaguna heeso ka qaadayay munaasabada lagu qabtay magaalada Rotterdam waxaana uu uga yimid munaasabadan wadanka Ingiriiska runtii horta dadaal fiican ay muujiyeen dhalinyarada aadan ugu faraxsanahay kaalinta labaad galnay waxa way kooxda isqabtaan kooxda guuleysata marka dadaalkan waa meesha ka sii weynaa duula yiraahdo samarka dambe sidoo kale finaal aslan nimid marka insha Allah kulli hadana dadaalkan waa wadayna هذه الدرنكي هذا في عيا ما دام عن كوب خاني وأنا أحسن نهاي صابت أنا مركل وهذا كل سنة كوب مشان وضع كل نقطة المناسبة دي بدأ عيا كابتن بورك نتسوم ما أنتنا كوب سياس أنا كوب خاني إن شاء الله وحنا جينا المناسبة لو تلقى لحظة الجول يوليبا كود اليوم والله أدي يا تودا يطيف على كوب الشيء المفروض نضيف على وهذا الشيء دام ماشي واحد فينا عليه برشوق يعتبر كان يوسف بينا كل اللي يقرأ مع أنت تحدث aad inkastoo hadda koobkii laga sigtay xogaayar arrimayar dhaxdeed iyo nasiibkan oo noo diiday marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inkastoo haddana aan qaadanay goolasha ninka ugu badnaay iyo ciyaar wanaagga meesha ninka ugu fiicnaa inkastoo annaga aan qaadanay aad aan ugu faraxsanahay inkastoo Situmira ka imaan aad baan ugu faraxsanahay maanta insha Allah waxda walaaleen Rotterdam sidina la ciyaareen mar walbana waxa waaye banooni waa cadi wado nasiib baa naga eexaday waxa maanta oo siyaas oo macna aan dhigi karno ma jiro insha Allah mararka dambe waxaan rajayn doonaa inaan guul aan soo doono Abdiwali Ibrahim Gareere Universal TV Rotterdam